أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ولا سومالية إسلام كون السلامي من البتجوكتين. رمضان مبارك، كل عام وانتم بخير. إلهي بشهر رمضان بركيسن بفضل جيدا هاونا حريستو مد إسلام كميل البتجوكتو. إلهي أمة الصومال دبكا كدلقادو، إلهي أمة الإسلام كميل بيجوغان دبكا كدلقادو، خاصة ولالهن رير فلسطين إلهي دبكا كدلقادو، عدوغنا كقبتو. دمانا ندعينا ولالهن إن شاء الله. waxaan jeclahay inaan la wadaago 5 faa'iido oo ramadaanka u leeyahay qofka muslimka. faa'iidada koowaad waxa weeye bisha ramadaan waa bil aad ku xakameynaysa naftaada, waa bil aad naftaada kaga adkaanaysid. dhammaan waxaan wada ogsoonahay in bisha ramadaan albaabada naarta la xiro, albaabada jannadana la furo. sidoo kale waxaan ogsoonahay in shayaadiinta kuwada ugu waaweyn la xiro. waxa kusoo haray waa naftaada. nafta biniaadanku waa tamar walba qofka biniaadanka farta in uu xumaan ku dhaco, inuu macsiya ku dhaco, inuu dembi ku dhaco. ilaahay wuxuu leeyahay inna nafsa la amaaratun bisuu. naftu waa tamar walba ku amraysa in aad xumaan ku dhacdo. jihaadka aad naftaada la gasho bisha ramadaan 30 cisho waa mid aad u aayaysid markuu ramadaan baxo, oo kuu noqonaysa fursad aad kaga baxdo dhammaan macaasidii aad sameynaysay, maadaama aad tababar ku soo jirtay 30 cisho naftana aad xakameynaysay. fursadda labaad waxa weeye in bisha ramadaan lagu dambi dhaafayo. oo nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambe. qofka bisha ramadaan daacaadkeeda sideeda ula yimaada waa loo dambi dhaafaa, xataa kabaa'irta waa loogu dambi dhaafayaa qofkaas. laakiin waa inaad la timaadid in aad cibaadada sideedii ula timaadid, daacadii iyo niyadiina la timaadid, in aad dhammaan ka fogaato dembiyadii iyo macaasidii aad hore u sameynaysay, in naftaada ka adkaatid sidaan soo sheeg. waa midda saddexaade waxaa lagaa xoreynayaa, qofka muslimka laga xoreynayaa naarta. intaasoo jeer habeenkii iyo dharaartii ayuu ilaahay liis au soo saaraa dadka lagu qoriyo, dadka lagaga xoreynaya naarta. ilaahay nagu diro kuwaas. nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam inna lilaahi cutaqaa fi kulli yawmin wa layla. maalin walba habeen walba ka mid ah ramadaanka intaasoo dad ayaa naarta laga xoreeya. faa'iidada afraad, ramadaanka khayr walbood samayso waa lagu lamalaabayaa si ka badan sidii awal lagugu lamalaabayay. waxaan ogsoonahay in qofka muslimka xasano walba uu sameeyo ama khayr walba uu sameeyo loo lamalaabo ilaa loo tabanjibaaro. laakiin bisha ramadaan xad ma laha inta lagu lamalaabay. awal haddii ugu badni 700 jeer lagu lamalaabay, waxaa laga yaabaa iminka bisha ramadaan khayr walba aad samayso, ha yaraado ama ha badnaado, in intaasoo jeer lagu lamalaabayo, kumanaan jeer lagu lamalaabayo, intuu ilaahay doono kuu lamalaabayo. waayo ilaahay wuxuu yidhi cibaado kasta qofku la yimaado isagaa iskale, laakiin ramadaan anaa iskale, anaana qofka ka abaalmariya. intuu doono ayuu ilaahay ku lamalaabaya. waa bil qaaliya weeyaan, inaan ka faa'iidaysanahay tahay. ta afraad waxa weeye, ama ta shanaad aan idhaahdee, waxa weeye in ducadaada la aqbalayo. faa'iidada shanaad waa in qofka muslimka ducadiisa la aqbalayo. ducadaada saddexba ducadooda lama soo celiyo. qofka sooman, qofka madluumka iyo qofka musaafirka, saddexdaa qof ducadooda lama soo celiyo, waa maqbuul. marka aan ka faa'iidaysano bisha ramadaan inaan duco badan sameyno, inaan khayr badan sameyno, inaan quraanka ugu yaraan hal mar khatino, qofkii ka awooda in ka badan uu khatimo. waa fursad aan mar dib dambe kuu soo marayn. dad badan oo fursad u helay sanadkii hore sanadkan umay helin. inagu inaan sanadka dambe fursad u helayna ma ogin. intaa aan ka faa'iidaysano, faa'iidooyinka ay leedahayna aan ka faa'iidaysano dhammaantiin. qof walba oo bisha ramadaan sideeda u sooma, sidaan soo sheegay, ajarkiisu
وتوبن جبار ويكبدن تهاي لما سو كوبي كراي إلهي كوي كفائديستها inaga dhigo bisha Ramadaan insha Allah intaasaan rabaa inaan ila wadaago dhammaantiin waana salaamaya Ramadaan mubaarak markale salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh